qasabka gobolka sanaag axmed abdi filay ayaa maanta hoolka xarunta maamulka gobolka sanaag ee magaalada ceyrigaabo kulan dardargelin ah kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda ee gobolka sanaag waxana kulankaasi intii uu socday guddoomiyuhu halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi sidii ay u wada shaqayn lahaayeen isla markaasina waxa uu sheegay guddoomiyuhu in xilligii shaqada ee mas-uuliyiinta dowladda laga dhigay 7 subaxnimo ilaa 2 duhurnimo isagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiye falay waxa hadaladiisi ka mid ahaa sidaas ka warqabtaan mudanayaal iyo marwooyin waxaa dalka ka dhacday doorasho waxaa ku soo baxay madaxweyne cusub mudane muuse biixi cabdi ilaa iyo intii kulli kulan rasmi ah baynaa yeelan dowladda cusubi waxa weeye waa la wada bedelay dhammaanbaba wasaaradihii inta badan waxa uu yahay kulankeenin ujeedadiisu waa dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ee heer gobol sidaa awgeed waxaa laga doonayaa wasaarad kasta horta marka koowaad in ay keenaan warbixin sanadeedkii oo dhammaystiran inay keenaan haddii lahay ka dhigo waa qodob qodobka labaad shaqada xafiiska waxay ka bilaabaysaa 7 subaxnimo oo buuraha xafiisyadu haddii lahay ka dhigo ilaa iyo 2 duhurnimo waa la shaqaynayaa ilaa 2 duhurnimo waa la shaqayn doonaa haddii lahay ka dhigo bini aadmigu waxa uu ku hormaraa waxa weeye waa shaqada iyo shaqaalaha sidaa awgeed ma dhici doonto had iyo jeeraale in ay shaqaalaha wasaaraduhu meeshay doonaan la iska maraan siday doonaan la iska yeelaan haddii lahay ka dhigo waa la kormeeri doonaa iyadoo aynu dardargelinta aynu hore ku soo tilmaamnay aynu uga jeedno in shaqadu ay tayo yeelato haddii lahay ka dhigo dadka xilka aynu u haynana waa in loo faaideeya waqtigana looga faaideeya haddii lahay ka dhigo qofku wuxuu saxiixi doonaa sidii awalba jiri jirtay oo rasmi ah xilliga uu soo galo iyo xilliga uu ka tago shaqada uu ka baxayo waa laga doonayaa qofka isuduwaa ah ee mas-uul meel ka ah ama xafiiska ah ama wasaarad ka ah ama xarun ka ah fasax la-aan kuma tegi karo fasax la-aan kuma tegi karo haddii lahay ka dhigo qof aan cudurdaar lahayn idin ma jiro wixii cudurdaara ee sababa ama kalifa in la fasaxo ama uu hawl yeesho waa loo fududayn doona iyada oo qof wal ama shaqsi kastaaba wasaaraddiisana uu fasaxa ka qaadan doono heer gobolla fasax baa insha allahu la siin doonaa qof kale oo iskaga maqan cudurdaar la-aan ma jiri doona haddii lahay ka dhigo dowladdu way wada shaqayn doontaa haddii lahay ka dhigo dowlad wada shaqaysa oo isku itijaah ah oo qaranka u wada adeegta heer gobol baa noqon doontaan haddii alla idmo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyrgaabo